Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa gobolka Sanaa ka dhaafuray wajigii labaad ee qaadashada kaarka codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Sanaa ka socday maalmihii la soo dhaafay waxana munaasabadii lagu dhaafurayay wajiga labaad ee kaar qaadashada codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland ka soo qayb galay gudida Komishanka doorashooyinka Soomaaliland bara saabka gobolka Sanaa iyo mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee ku sugan magaalada madaxda gobolka Sanaa ee Ceergabo degmooyinkii waa loo diray wuxuudii maantana si fiican bay uga bilowdeen waanu soo kormeeray shaqaduna si fiican bay ugu socotay degmada Ceergabana iyo nawaaxigeeda wixii la xiriiray goobo hadda ayaa shaqadooda lagu jiraa in dib loo habeeyo oo dabadeedna dib loo dhigo goobo kooban oo ka tirsan magaalada Ceergabo waxaan inagu waajibay inaan ilaahay u mahadnaqno waa Komishanka doorashooyinka ku mahadnaqayaa cid kasta oo kala qayb qaatay hawsha saaka saddexda degmo ee kala ceelaf weyn baran iyo garadag waxaa u bilowday 14kii maalmood ay qaadanayeen dadku kaararka si fiican ayay hawshaas uga bilaabatay intaanu ka helay saddexda degmaba hawshaasna waa mid socota dadkana waxaanu ka codsanaynaa inay qaataan kaararkooda isla xalay waxaa soo xirooday 14kii goobood oo ay ka koobnayd magaalada Ceergabo gudaheeda sanaadiiqdii tiilay gobolku siduu maalintii horeba ka dhawaajiyey ee isugu guubaabiyeen in ay kaararka inta ugu badan ay qaataan himiladii caynka ahayd inay kaga dhabeeyaan waxa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fale iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan arrimaha Komishanka doorashooyinka Soomaaliland qaybti ugu dambeysa saaka bilaabantay oo degmooyinka garaadag iyo ceelaf weyn iyo dhahar ka bilaabantay waxa ay isniinta dilaa ka dhigo ay ka bilaabmi doontaa magaalada Ceergabo gudaheeda degmada Ceergabo waxa kaliya aan idin ku waaninaynaa oo idin ku wacyigelinaynaa in aydun inta kaararka yaalla 14 cisho aad ka faa'iidaysataan si aynu u dhammaystirno mashruucaasi oo aynu ugu diyaar garowno tallaabada kuxigta ee doorasho aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa odayaasha xuqaasha salaadiinta guubaabada ku geliyey dadka in ay kaararkooda qaataan dadweynaha reer Salaag ee kala duwan iyo guud ahaanba gobolka waxaan leeyahay war labaad baan ugu baaqayaa 14 casho ee dambe ee harayna ee bilaabmay maanta le waxaan leenahay insha allaahu sidii iska sii wacan u qaata oo nabadgeedana inoo adkeeya kaararkana dee waa gutigwijintii inoo wada xareeya oo qof waliba ha qaato cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceergabo